السلام عليكم سومالوين ميلو البقى دنيا دافيها ذا كتشوكتان وولاشي نلقى نورك سومالوين او اذين لهمين وناكسن مالي وناكسن ما شاء الله سعادة حاج سولو يسوقر سلام عليكم وعليكم السلام ولا عليه سولو هذا ميل والبقى الدنيا دافية هذا كتشوكتان ولا شي نلك النور كسومالي وين هي متان هذا سعادة حاج وعاو برا مشكلة دادهين دون تهدو إلهي رالي كنقض سوى هذا دواذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومال وين ملك الدنيا إذا فيتك شفتان السلام عليكم ورحمة الله ما شاء الله وبركاته سعادة حاجة سعادة من مقرن قصو دوو برامشك من مقرن هاي نص دهس اوكي سودو على قيادة ميل البقى دوني لتعفوها هذا كل شيء كان وعليك السلام سودو هذا ولا عليه سلام سر سلام سر دمان سمالوين ملو البقى الدنيا تعطيها هذا تشي وكان وحن يقول لنا هاي حبيب مناسن مالي مناسن Thank you.
سلام سلام عليكم سلام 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 سودة واد أقيار تميل والبعد ونيد الدافة هيدا كجوك تان عابو وسودة واد من مقارن وحا عابو برا مشكلة دادي هندو تمتان تيدا سعادة حاجة سعادة من مقارن أيات عابو اللايف وداوان دونتان إنك سيهد قبدها خوص كسود دقال تمو وح والبنوسو أواغورو وح والبورقيس وح والبن تفتير أهاي ما تعاون وحاي نصيب ويالتي إني من مقر اللايف صوغشو أي بارته برشدو كحرن من مقرن كسو دوو أيان كليه من مدادي من مقرن ومن مديني ومن مدي أمد الصومالية سعادة حاجي سعادة من مقرن سو دوو ولا شي معا أد يأد واندو هاي ولا الله ما هكو جرونا أد أون سلامية ولا الله صوماليات سو دوو هذا من مقرن ومعركتي تيرك كليا عن كنت هاجنا هاي وجروك كليا ومعركتي افتينك يو معركتي هوي عافماتك معركتي قبيالات يقرن كم مدوبين دتك كم مدوبين وحي كم مدوبين صومال نمو إيكا صومالي إيكا يعني قد حيا كا يعني قد حيا ملك استنجوبنو مركا قبيالات نوحمة تريدو marka qabiilka la isku aqoonsaday leeyahay laakiin la isku aqoonsanin qof walba qabiilka ku soo jeeda ha ogaado laakiin yaa lagu dhaqmin qabyaalad waa qurun waa gur mugdi ah wax ay taraysan ma lahan Soomaaliya ay qabyaalad iska daaya 27 sano qabyaalad soo heeseen waxa ku keenteen ma lahan marka qabyaalada hal iska dhaafo waxaan deeqa ka qaranka ayaan deeqa waxaan caawa barnaamijkeena inkastoo muddo badan aan ka maqnay live min maqaran oo mashquul awgeed aan u maqnay caawa inkastoo barnaamijkeena hal barnaamij oo ku toosneen oo ka hadli doono safarka madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliya mudana farmaajo iyo erosaareena qeyro insha Allah laakiin waxaan ka hor dhigaynaa waxaan soo dhaweyneynaa injineer yariiso waxaan ku leenahay injineer yariiso kii dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabta oo Soomaali mideeya Allah ka dhiga siiba shacabka
caasimada dalka hooyo ee muqdisho ku nool kii mideeyo oo cadaaladda iyo diinta ku dhaqa Allah ka dhigo mudana Taabid Cabdina. Waxaan ku leeyahay ajir iyo xasanaad aan la soo waan kaa koobi karin, qaaday, Allah waan ka kaa siiyo qaaday xabiibtii. inta ma sha Allah dhammaantiin waa idin inta jecel. dadaal Inshaa iyo Allah baa idin salaam. horumar aad siisay. سوري قد يرى إسو قلي وحن ليه هاي انت عاد تدالك جارسي سي عاصمة دالك نحيم يا كسو ستوري كوكو دغي سندلا walaal macal dadaa qasitaan igu wada laakiin dib ma laha. Waxaan idin leeyahay inta friendiskayga ama friendiska midna ma qarani u xiran, please iga daaya wicitaanka. Insha allah ana ayaa dib idinka soo wici doono. Waxay barnaamijkeena ahay aan caawa rabnaa inaan soo dhaweyno gudoomiyaha cusub, aan sii dhaweyno gudoomiyihii hore Taabid Cabdi. waxaan leenahay Taabid Cabdi ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo intaad dadaal soo qabatay, intaad horumar iyo kala dambeyn iyo dadka wanaag masaakiinta aad u gargaartay. qof walbo mas-uul wanaag aad u samaysay, qof walbo mas-uul oo Soomaaliyeed. waxaan le aan leenahay kii jooga iyo kii baxaba wanaag iskula shaqeeya. Taabid Cabdina waxaan leeyahay xil ayaa laga qaadin, laakiin muwaadinimada Soomaaliyeed lagama qaadin. La shaqeey walaalkaa, oo la shaqeey dowladda, oo u hiili dalkaada iyo dadkaada iyo diintaadaba. Kursi ayaa laga qaadin, laakiin dadnimadaadii iyo damiirkaadii iyo muwaadinimada Soomaaliyeed lagama qaadin. Muwaadin Soomaaliyeed kii mas-uul ah iyo kaana mas-uul aan ahaynba xil ayaa ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa iyo diinta. marka waxaan leeyahay sii dhawow Taabid Cabdi, soo dhawow injineer maxamed Yuriso. Yuriso waxaan leeyahay kii dalka iyo dadka inta wax u qabta Allah ka dhigo. waana ku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. haddaan nahay midnimo qaranne, muwaadin walba oo Soomaaliyeed waan soo dhaweyneynaa meel walba ay joogaan. siiba dowladeena waan taageersanahay. hay sucaade xaj aad iyo aad maamul wanaagsan, dowlad wanaagsan. waxaan helnay dowlad maaragtay iftiin ah, maasha allah. jidkii maaragtay horumarka hadda la yiigsaday, soomaali way dhaqaaqday, soomaali dib uma laabanayso. maaragtay soomaali madaxweyneheena socdaalka uu ku maray maaragtay gobolada maaragtay socdaalkii nabadeed oo qaatay muddo 17 maalmood, socdaalkii uu magac daray socdaalkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, maasha allah waa mid oo maaragta uu kusoo guleystay. waana mid oo maaragta waxyaabo badan oo maaragta usoo ballan qaaday shacabkeena Soomaaliyeed oo gobolada joogo. maasha allah dowladeenana koleeto horumaro badan ayay maaragta hiigsatay. waxaan leenahay Soomaali maanta way midowday, wayn israacday, maamul fiicanana la helay, dowlad wanaagsan ayaan helay. dowlad maanta maaragtay oo noo iftiintay oo noo bidhaantay oo wanaagsan ayaan helay. Soomaaliya aan maaragtay aan dhinac istaagno, aan garab istaagno, dowladdeena wanaagsan noo bidhaantay. Naciim, waad aragtaa dowladda waxay qabatay maaragtay guulaha badan ee maaragtay ee soo hoysay maanta isloo saarayeena. waad aragtay inuu ka qayb galay shirweynihii bangiga duumaadka intaasoo madaxa uu la soo kulmay isla saare Xasan Cali Qeere, maasha allah. marka madaxdeena maanta caalamka way u tartamaysaa sida ay ula kulan ula kulmi lahayd, because horumaro badan maaragtay ay gaartay daraadeed ayaa maanta maaragtay madaxdeena loo tartamayaa Soomaaha. marka waa mid maanta aan ku farxeyno, waana mida hamigina geliday, waana mida keliya aniga weligay dowlad maana taageerin. waa dowladda ugu horeysa aan taageero, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. dowladdan maasha allah shacabkana ayaga dhan maaragtay anaga dhan u ilow qabnay, aan u baahi qabnay,
baahidana maasha allah madaxweynaha uu maaragtay madaxweynihii maanta ciil tiro noo noqday oo maanta ma jiro madaxweyne oo maaragtay dhul aana nabad ahayn oo maanta dhex maraya waad weli caalamka kama dhicin madaxweyne anaga naftiisii oo noo huray marka maanta oo maaragtay gobollada dhexe oo maanta nabad aanan qaarkood nabad aanan ahayn oo qaarkoodna nabad yar haysto oo maaragtay naftiisa u huray oo u dhahay dadkayga ayaa maaragtay ani maanta garab taagnaanayo ciidan shisheeyeenay mi la alinayo waana aragtay toddoba maalmood uu dhex socday gobollada oo dhex lugeynayay oo maaragtay hadba maaragtay tuulo hadba maxay ahayd meel maaragtay hadba tuulo hadba magaalo uu dhex socday soma marka waa guulo maanta maaragtay maaragtay aan dhihi karno alayleh waa guulo wanaagsan marka waxaan leenahay dowladeena wanaagsan jamiila jaamac maasha allah gudoomiyaha midnimo qaran salaam madax sare madax sare waxaa lagaga kacayo staag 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 lagaga kaca haliyay qaran wallahi bila waa haliyayad gabadhaas ilaahay ha xafido ilaahay ha xafido jamiila jaamac ilaahay hanoo xafido ilaahay hanoo dhowro iida iyo daadeedaba rakadoon waaye waxaan leeyahay maasha allah maasha allah maanta halganka iyo wanaaga ay ka wada midnimo qaran iyadoo hooyo ah iyadoo shaqaynayso waxaan ku leeyahay taariikhda ayaa ku xusi doonta jamiila jaamac midnimo jeje abaayo taariikhdaa ku xusi doonta xaawataakadii waxaa tahay labaadaa tahay taalana waa lagu dhisi doonaa intaanoo soomaalina qofka kulmiyey ilaahay kasoo kow waa adiga ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin allaha kaa siiyo waxaan ku leeyahay waan kugu faanaa my sisterkayda soo dhawow waa runta sucaado xaaji aad aada xambalyo meeshaan ugu diraayaa maamul goboleedka galmudug maamul goboleedka Puntland sida quruxda badan leh ee madaxweynaha usoo dhaweeyeen sida sharafta leh calankeeniyaa gadmay calankeeni wuu gadmay quruxdiisii bilicdiisii gabdhihii ay kusoo libisteen meel walbana sidii daaha loogu wixiyey waxaan aad u sii jeclaaday galmudug markay roogii cawda laga sameeyey ee madaxweynaha u fidiyeen roog gaduudan ayaa caalanka fisdaa laakiin anaga roog cawdeeni laga sameeyey ayaa loo fidiyey hambalya ayaa leeyahay galmudug waan idinku aqaanaa maasha allah dhammaan maamul goboleedka dhan Puntland galmudug dhammaan inta madaxweynaha safarkiisii gacan ka geysatay soo dhaweysay hambalya ayaa idin leeyahay hambalya hambalya waa idinku faanaa soomaalinimadaad midayseen inay soomaali jirtaad noo caddayseen inuu weli calankeena nool yahay ayaad noo caddayseen maasha allah ayaa idin leeyahay gobollada kale insha allah soomaali soomaali baale soomaali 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 baale soomaali baale soomaali baale insha allah soomaali soomaali baale soomaali ma kala harayo soomaali calankaas buluuga caalamka u tartamaya maanta calankaas buluuga u tartamaya maanta caalamka calankaas buluuga nagala aqoonsan yahay calankeena waxaan dadku nahnay waxaan sharaf ku nahnay waxaan is ku lahnay waa calankeena buluugii dowladeen maanta horumartay oo talaabsatay oo maanta caalamka u tartamayo inay maaragtay ay yaaban yihiin in maaragtay guulaha ay keeneen maasha allah bukaansocodkan wuu dhammaanayaa bukaansocodka wuu dhammaanayaa guulaan gaaraynaa insha allah soomaali sanadkan sanad intay haynina guulo badan ay soo hooyeen guulahaas iyo guulo ka badan ayaan rajaynaynaa soomaali inay midowdo soomaali ilaahay inuu mid ka dhigo calooshoodana burcad isu mariyo takoor iyo midab takoor iyo anaa kaa qubad weyn iyo qabiil faa'iida ma laha qarankaana deeqo war qarankaana deeqo kursi ha fiirinina oo qof walaalkaah oo kursi ku fadhiya ha fiirinin laakiin muaadin soomaaliyeed oo dhan dalka iyo dadka iyo diintaba xil ayaa ka saaran maamul bis ah ama madaxweyne bis ah wax ma qaban kara dhammaanteen dalkeena mas-uul ayaa naga wada saaran inaan u wada hiilino inaan gacmaha isqabsanno meel walba aan joogno madaxweyne walba oo yimaada aan la shaqayno ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweyneha kii laba oo
afar sano kale loo doortay inuu ilaahay ka dhigo, inuu ilaahay nooga dhigo kursiga afar sano qof haysto, ka dega kan kala qabsado, dan noogu jirto, waxay dan noogu jirtaa kii dalka iyo dadka iyo diinta noo hagaajiyo, kii qurbaha naga kaxeeyo oo dalkeenii hooyo dib noogu celiyo, dalkeenii hooyaan u hilow qabnaa, dalkeenii hooyaan rabnaa inaan ku xashaashno oon ku xarakoono ayaan u baahannahay. Dowlad la'aanne wax ma dhismayso. Soomaaliyo dhan ayuu maankayga jecel yahay. Soomaaliyo dhan inay midowdo oo raakaboon ilaa raas caseer. أحمد باص، أحمد باص، جيت من مقر الشودو وراسي الشودو. wuxuu ku dhahay sucaado xaaji heesti aan sameeyey aawayuu ku dhahay abwaanka midnimo qaran. Waal dhegeysana abwaankeena qaaliga, abwaanka midnimo qaran, fadhigaa kaakacna fadhiga. أحمد باص سو دبو ولاكي سو دبو ما شاء الله سو دبو. Abwaan jarmalka joogtaa, jarmalka sucaado xaaji dilkeyga waay way ii dhowdahay. Abwaanka abwaan shibirlaystaaga kakac wallahi abwaankeena midnimo qaran fifa yaqi maasha allah wuu ku xiisnay maalmahan intay ka baxday midnimo qaran wuu ku tabtay ku aaway kutabay qalbiga kusoo dhawaada akhyaarta meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan waa gabdhihii midnimo qaran oo caawa isku soo bahaystay oo idin leh.
dhawaad meel walba adduunada daaqeheeda midaa ka wuxuu joogtaan. dhahay yaab aniga soomaali miyi yee rasuu xaqay yaab wallaahi yaabaa jiro mid meeshan ku jiro wuxuu ku hadlo ilaah laakiin looma jiro Lama akhriyo kumtigooda bukaan socodka ayaa badan. Allaha caafiyo inta bukta, Allaha caafiyo. Soomaalnimada waan ku faanaa, calankaygana waan ku faanaa, har iyo habeenne meeshaas ayuu iigu jiraa. Ninkan Soomaali ahaanne oo asigoo Soomaali ee Soomaali ma aha dhahayane, damiirka iyo dannimada iyo maskaxdaa looga juraa. Kaasoo kale kumitigiisa lama akhriyo bukaan socodka liita liita lama akhriyo kumitigiisa. Interview ayaa ka badan oo caafimaadka qabta. Marka waxaan leeyahay barnaamijka hore nooga siigal waa la yaabanahay wallaahi billaahi war waxaa dadka meesha qaarkood ku jiro ma aragtay si u hadlayaan war idhegeysta soomaali soomaali sharafay leedaha ma fahantay qiimeena leedaha haddaan soomaali ahayna meeshaan hoyga caafimaadka midnimo qar inaad soo gasho ma ahanba ma fahantay waxaana mudan tahaba in bolog lagu saaro gebigaaba bolog lagu qabto ma fahantay ya midnimo qaran waa ka mamnuuc inaan soomaali ahayn inuu soo dhex galo midnimo qaran inta bukaan socodka ayay daweysaa. Midnimo qaran waa dugsiga nabadda ku soo biir haddaad bukto. Midnimo qaran waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inta bukaan socodka ahna waa lagu baaniyaa dugsi ayaa ka furan dugsiga midnimo qaran ku soo biir, sida lagaaga dhaqo qabiilka iyo qabyaalada. Maya wuu gaari doonaa insha allah. Dad badan ayuu gaaray, dad badan ayuu gaaray oo hadda caafimaad Ilaahay siiyey. Inta kalena way gaari doontaa insha allah. Marka waxaan leeyahay barnaamijka caawa waxaan usoo galnay walaashay Sucaade Xaaji, aad dhaka maqasheen inaad caawa life u aragtaan, inaad aan caawa barnaamijka safarka nabadda ee madaxweynaha aan ugu hambalyeyno iyo dhammaan maamulada Puntland galmudug inaan u hambalyeyno dhahna hambalyo. Waxaan usoo galnay inaan u hambalyeyno injineer Yirisow, aan u hambalyeeyo Taabid Cabdi, aan dhaha Taabid magaca ha jiro. Dadaal badan ayaad muujisay, wax walbana waa ceesh iyo nasiib. Nasiibkaadi ayaa intaas ku ekaaday. Kursiga bis ayaa lagaa qaaday Taabid Cabdi, taas qalbigaada gasho. Dadnimadii, damiirkii, sadaqadaad baxsanaysay, ummadda Soomaaliyeedad u maciinaysay, iyo muwaadinimada Soomaaliyeed lagaama qaadin. Bukaan socodka way iska badan yihiin, dhag ha u dhigin. Dalkaada iyo dadkaada iyo diintaadana u hiili, sidaad shalay shacabkaada ugu dadaalaysayna maanta ugu dadaal. Ee la shaqay walaalkaa oo bedelkaada galay, asigana waxaan dhihi lahay injineer Yirisow, Ilaahay ha kaa dhigo kii dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabto, kii Soomaali isu keeno, kii cadaaladda iyo diinta ku dhaqo. Bukaan socodkana waxaan dhihi lahay xilligiina wuu dhammaaday oo gabagaba ayaad maraysaan. War dadka meeshay u bateen iska soo raaca oo dadkaada dhinac ka raac. Lagaa tegiyo lagaa badiye walaal, dadkaada dhinac ka raac oo u hiili dadkaada iyo dadkaada iyo diinta. Dad dabcan inaad qurbaha joogta ayaa dhici karto, dabcan inaad ceyr qaadataa dhici karto, inaad daruuf ku nooshahay ayaa dhici karto. Maxaa kuu diiday inaad dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada u yeelisid? Dastuurka iyo qaynuunka dalka shisheeyaha ama qurbaha aan ku noolnahay waad u heelantihiin, waad u dhagan nugushihiin. Warqad walbo idiin soo dhacdo, ofis idinka timaada, waad u kala cararaysaan. Maxaa dastuurkiinnii iyo nidaamkiinnii dalkiinnii idiin diiday inaad dalka shisheeyaha saad ugu hogaansantihiin, dalkiinna aad ugu hogaansataan, aad dalkiin u adeecdaan, aad madaxweynihiin oo Ilaahay ka sokow aad u aamintaan, aad dowladdiina la shaqaysaan? Maxaa idiin diiday? War hore baa loo yiri hashaan way iga maajisee, ma masaaray laqday. War Soomaaliya waad iga maajiseen? War dastuurka iyo dhaqanka gaalada
qurbaha aan ku noolahay waan u hoggaansannahay, diyaaraan u nahay. Subax walbo waxaan aadnaa meelaan warqad meelay ka socotay, iimeelay ka socotay, maskaxdaa nagala dilay. Markaasaan u hoggaansannahay dalkeennina ma rabno, cadow waan ku nahay. 24 saac Facebook-aan balaaga sheega eh, war qof walba adduunka meelay dhibaato ka dhicin, musuqmaasuq ay ka jirin ma laha. Haddana ma sheegaan dadkooday way qarsadaan. War hadday dhuuso yeerto Facebook aad uula soo ordaysiin, aa madaxweynihii waa dhuusay. War Ilaahay ka baqa. War wariyo meel u xil saaran aan arkay, wariyo soo wax bartay. Maxay tahay 110 iyo wariyayaashan Facebook soo Facebook saas looma furto. War dalkaada haddaad adiga faansanin, haddaad adiga wanaajinin, yaa kuu wanaajinayo? Yaa kuu dhisaayo? War dalkaada adiga dhiso, wanaagga ku soo qor, ceebta astur, inuu Ilaahay ceebtaada asturo. Waxaad wax ka sheegaysa waa walaalkaa, waa dalkaada. Waxaad balad aad inta wanaagsan waad qarinaysaan, inta xuna soo saaraysaan. War saas saas dowlad kuma dhisanto, qaranna kuma dhisto. Ilaahay ka baqa oo dalkiina iyo dadkiina u hiiliyo, oo dalkiina iyo dadkiina u hiiliyo. Oo Ilaahay inaad ka baqdaan, Ilaahay inaad ka baqdaan Facebook-gan. Aad wax walbo bala sheeg aad ku qorantahay. Abwaan wallahi waa quxiisay. Waxaan ku leenahay abwaankeenaa tahay abwaan midnimo qaran, laakiin Sucaade xaaji way kugu xumaysa. Caawa heestaada inay soo saari weyso waan ka xumahay. Marka waxaan leeyahay abwaan shibirlay seestaada la ilaha ila cabdisula qalbiga ku qorantaa qalbiga qalbiga heesa badanaa leedahay abwaankayga qaaliga ah waa la soo saari doonaa insha allah. Heesaha cusub ee aad hadda soo saartayna waa la soo saari doonaa. Aad bukaan socodka usoo qaaday oo sunkiisii weynaa heestaas way iga gadan tahay, way iga gadan tahay aniga ma fahantay. Yaa muxuu dhahay 10 taashaa loo suri ma ahad heesta iisoo qor shibirlays abwaankayga qaaliga ah. Waxaan ku leeyahay magacaaha jiro, cumrigaadana allah noo raadiyo, adigii caruurtaadana allah idin asturo. Waan ku jecel lahay inta wanaaga jecel, inta soomaalinimada jecel waan jecel lahay. Qalbigaad nooga qorintihiin adiga axmed boos, jamiila jaamac, walaashay bataantayda. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba aad joogtaan inaad barnaamijka soo gabagabeyna ayaan rabaa. Sucaade xaaji keligii maa daldal maa raadi ma ahay daldalanaadiina maxaa ama fadhiga hoosta kufiicantahay walaale? Qoraalka buu ku fiican tahay. Maya, waxaan u sheegayaa dadkan qurbaha, horta hor waddan aada la yeedaa la yiro dareenku joog waaye, dadka qurbaha jooga oo nabadaan ujeedid oo la joogo dalkeeni, wax ka fiican oo ka qanisan ma jirto. Nabadood ay dhex joogaan, ay caynayaan waddankooda, lama huraan horta waa cooska jiyaal oo waa dalkii. Ma fahantay? Dalkeeni hooy wax noo dhaama ma jirto. Soomaaliyey dal islaameed waa dareen ku joog. Wallaahi billaahi tallaahi inaadan aada maaragtay, aad maaragtay waddan waddankaaga hadaad joogtid qofka kac ku dhahays arki maysid aan kula sirirtaas. Laakiin markaad control maalmaalba warqad iyo balaayo control in maaragtay waddan ila waddan islaameed waddanaadan u dhalan sax, laakiin ciiddaada hooy wax dhaama ma jiro. Ciiddeena Ilaahay adoo si walba oy waddankeena u yahay cid noo dhaanta ma jirto. Annaga dowladdeena haddaan cayno, haddaan faaninno, ayagu umbaana leh, ayagu umbaa madax noo eh, ayagu umbaa sharaf ku leenahay. Magaca ama meel walba ku joogno waa magaca Soomaaliyeed. Waxaan sharafku ku leenahay waa magaca Soomaaliyeed. Waxaan qiimaha ku leenahayna waa calankaas. Soomaaliya ogaada waa calankaas. Soomaali waa mid, Soomaali waa hal, Soomaali weligeed halay ahayd, weligeedna way ahaanaysaa. Waxaan u sheegayaa walaalaheena kasoo jeedo maamul goboleedyada dhammaantood waa Soomaali, annagana Soomaaliyaan ahnay. Waa ciiddeena joogaan, waa walaalaheena, waan jecel nahay FIFA Soomaali weyn. Marka waxaan leeyahay dowladdeena sharafta leh, qiimaha leh, halala shaqeeyo, halala xisaabtamo, hala mucaarado, laakiin mucaarad see ah
معارض والي إيه؟ ابانكي يا سودو معارض او والي إيه؟ ومارت الاسكا اي هاي معها معارض ودولته كل سنتها معارض معارض لكن معارض بحال لو باهيه وح مارت فائده له وح لا قد هيفا لكن معارض معارضه لكن هي إيه هي وان عينا دولتي بس ودولت شرف يا لا دكتوره الحمد لله ما طوي تكتوين طلبستي انت ايه شرف وباهنتها مالها ما انت محمد عبد الله فرماجو يحصل على غير way tageen wayna tallaabsadeen soomaali way tagtay bukaan socodka liitana waa 500 wadadii waa la hurdaa waa laga kacay shan le waxaad hurdo weli hurto shana ku jirto 500 way socdeen ma fahantay baska hadda waa dhaqaaqiye marka qof walba waxaan leeyahay baskaasi way idin ka tegin soomaaliya 100 qofood hadda hartay oo bukaan socodka oo meeshan wareega facebook oo shaqo ka dhigatay oo maamulba dadka caynayaan maaragta maamul tabiir ruuxa arkaya nciimoy maamu weyn ilaah weyn waaxida oo dheyas maxamed cabdulaahi farmaajo la dhashay wixii ku hadlaysan waa yaabaysaa marka waxaan leeyahay ilaahay ha laga cabsado maaragtay in ilaahay laga cabsado oo hadalku lagu hadlayo macnaha la kontroola fiican facebook haddii lasoo galayo wax wanaagsan ha lala soo galo oo maaragta dadka soomaaliyeed anfac u galo oo u wanaagsan maahane wax adiga hadhow boonti kuu galaya maarata taariikhda kuu galayso oo xumaa eh ma fiina haddaad soo garays facebook adaale midiyaaga waa waa geli kartaa laakiin maxaad sheegaysaa wax soomaali dan u eh oo wanaagsan oo fiican sheeg marka facebook waa waalay maalmahan waad arkaysaa wax wada waalano facebook isku soo galaa iska caagtama wax yar marka inta samaha jeclaana ka badan alxamdulilah ma fahamti inta samaha jecel aa maaragtay aan aniga indheheyga horta hore aan siiyay gacmahayga marka inta kale xumaanta watane waqti uma siiyo marka soomaaliya ay ka kacab soomaali wallahi pl wali wallahi kuwaan ma fahamtay runta loo sheega waaye kuwaan runta loo sheega war ilaahay ka cabsada runta wax lagama gambanayo runta ma fahamtiin soomaali maxamede warkaada macaantiisa gacmaheyga xataa waa siiyeytir maasha allah wallahi inta soomaali jecel qalbigeena waa siina gacmaheena xataa waa siina soomaali maanta maasha marka allah marka toosa hurdada jahliga u dhahay ya abwaankeyga heestan laga qulyoonaa malaynaya maasamid maasamid gabdhaha soomaaliyeed aad bay u qurux badan yihiin
barnaamijka barnaamijka waa isku soo gabagabayneynaa sucaado xaaji. maxamed oo calaykum salaam walaalkay soo dhawoo. Region walaalkay soo dhawoo. Abwaan, maraaka kina kugu imaad martaa ma joogta? Sucaade, su'aal yar aan ku weydiiye, adima dhacoysta mobeelka dhacoohay. Abwaan shimbirlaas, Abwaan shimbirlaas ma joogta? Maraaka kugu imaad kartaa salaha sucaad miyaa? Maya, luuqa ugalayna, barnaamijka iska soo gabagabayneynaa, luuqa ugalayna abwaanka iska dhaaf. Marka waxaan leenahay Soomaaliyeey meel walba aad joogtaan, gacmaha isqabsada, midooba Ilaahay idinkiis
إلهي درتيسكم مدوبة، إلهي درتيسكم مدوبة، دد وضع الشيء أبو أنشي وشنديرا بر لحظة وصدقنا وايه دا وحسنديرا مراكن كوي بانن أياتهين سعاد مركة راري سعاد إلهي راري أبو درتيسكم عزلي دا مو مدوبة. وكو إمارة عمكنا سو خصوصا أدن تجينا وتهريبينا سومالي تهريب لك وشاي ماشي عشان سو مراكن أبي تكلينا لكن مراكن انت وتهريب لي سومالي هذا وتهريب تكاغا وحنقول هاي برامج كاسكو سو غبغبينينا انت كجرتا انت قرالك نو سو قرتي انت وناك سو قرتي وحن لان هاي اجر يا حسنات ان لسو كوبي كرين الله ايدين كسليا انت نصو عايستي نوح لان هاي الهي ها ايدين سامحو انك وايدين سامحني إلهي درتي سان إذن كسامحينا إيه تلكين إيا دكين إيا دينتين أنا أوهي ليا بوكان صعد كأميل لعان تأه ميل لعان هاي سنين إسكدايا إلهي درتي دل كاذا إيا دد كاذا إيا دين كاذا أغو أديك إيه أنيغ مؤادن صوماليات ميل والبقو جوغو وان جعلهاي كي حيل هاي إيا كي لغا قاذا بو وان سودا وينينا دمان مركب حاندي هاي فرماجو طيب تمام أبو انا أشي حاسه برلاس انك بارك تقول وشيك وزا ومو عرس ومو عرس بارك وشيك وزا ما عاد ترك الله ما وعن يدين لي هاي ذيك اسكت دوبن وعن يدين لي يا حنبليا حنبليا يا يدين لي هاي ميل والبقى جوكتان إيه قول يا جوبنما يا يدين رجينينا صوماليو ميدودو صوماليو راكبون الى راس عسير ليسو غوشو dalkeenii oo noo nabadoobo ayaad ilaahay ka baryayna wax walba oo mushkiladda la haysato oo keliya ah waa dalkeen inuu noo hagaago inay dowladdeena noo toosto ina qarankeenii noo soo noqdo inaan dalkeenii u soo noqono intaas ayaa muhiimadeena ah habeen iyo maalin waxaan u qaylinayno ma aha dowladda oo keliya ah waxaan rabnaa ma dowladda haddaan shacabka la shaqeyn dowlad kaligeed wax ma qabato oo far kaligeed fool ma dhaqdo waxaan rabnaa shacabka inuu dowladda la shaqeeyo inuu qarankiisa la shaqeeyo maaha inuu shaqsi la shaqeynayo maaha inuu shaqsi dowladda ku jiro qabiilkiisa eh oo la shaqeynayo oo taageersan yahay dowladda oo dhan oo isku duuban waa inaad la shaqeysaa waa inaad la shaqeysaa dalkaada iyo dadkaada iyo diintaadaba inaad cadaalad iyo wanaag aad kula shaqeysaa aad ka qayb qaadataa dhismaha dalkaada aad ka qayb qaadataa ilaahayna ajir buu kaa siinayaa adigana qof wanaagsan oo qalbigiisa nadiif ah ayaad noqonaysaa markaad bukaan socod tahay qabiil aad ku tiirsan tahay wallaahi walwal iyo walbahaar ayaad ku jirsanaysaa laakiin markaad qaran ku tiirsan tahay oo dowladaad ku hirito war qabiil wax ma qabtee dowlad iyo qaran ayaa wax qabata markaad dowlad aad ku tiirsan tahay qaran aad leedahay maasha allah qof waxaa tahay hami leh oo hamigiisa sarreeyo laakiin qabiil inuu wax taraynin waad ku quus qaadateen waadna aragteen wiilasha xabsiyaasha laga soo daayay qabiil kama soo daynin qaran ayaa ka soo daayay hooyadii dahraad ooynaysay oo dhahaysay 30 kun baabuurka ku soo raacay waan soo daysaday yaa dhahaysay qaran ayaa ilmaheeda iyo wiilkeeda u soo daayay qabiil uma soo daynin war damiirka ilaahay idinkama qaade damiir la'aanta iska daayo oo hoggaanka toosan ma toosa war waxa horta dowlad aan la dhaliilayn horta dowlad ma aha laakiin dhaliiladan macno la'aanta ah ee meelay ka socoto iyo meelay u socotaba aan la oqoonin ee shalay ilaahan kugu dhaariyay sucaada xaajje shalay taabid cabdi markuu xilka hayay waa loo sacabtimaayay taabidow taabidow aan la dhahay asigoon daqiiqadooyin aan xilka ka sii maqneen ayaa facebook leeyahay waa tuug war shalay afkaad ku ammaanaysay seed maanta ugu cayn kartaa waa muaadin soomaaliyeed waa muaadin xil u soo qabtay wadanka ha xumaado ha samaado waa muaadinkeygii waa ninkii xilka ii soo qabtay waa wuxuu yahaybo waa muaadinkeygii soomaaliyeed caag igama mudno afkaan shalay ku ammaanayay absolunti maanta inaan ku caayo wax walba u ahaado waa mudanahayga waa ninkan aan xil ii haayay intaasoo masaakiino usoo gargaar war indhaha caad ha iska saarina indhaha caad ha iska saarina mas-uul tagayna ha jaa'ifaynina mas-uul joogana ha jaa'ifaynina war ilaahay dartiis yaa
afkaada iyo daada ha laga ammaan helo. Taabid cabdina ammaan mooyaane xumaan ma mudno oo caymogaadeen waan ahay soomaaliyaan ahay qabiil walba oo soomaaliyeed waan ahay aniga naag qaran ayaan ahay qarankana qabiil ma aha ma fahantay qabiilkaygana qaranka igala qaymo weyn oo qabiil ma xiiseeyo yaa nalka nuurka soomaali weyn ayaa la yiraa gabar soomaaliyeedaan ahay gabar qaranka jecelaan ahay gabar qaran ku tiirsanaan ahay gabar qarannimo iyo wanaag lagu dhalayaan ahay haddaan qaran iyo wanaag iyo sharaf nugulu soo korinoo nugulu soo korinin iyo qaran jecelna saacaddan idiinma soo hor fadhiisateen dhammaan gabdhaha soomaaliyeed oo qarankooda jecelna waxaan idiin leeyahay allaha idin sido allaha idin dhowro inta wiid ah oo wanaaga jecel oo soomaalinimada jecel oo qalbigiisa ay ku weyn yihiinna waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin allah idin sii taariikhda idin xusaysa ogaada maalmaha maalin kadib maalmaha maalin ka mid ah in lays xisaabin doono bukaan socod oo dhanne ay ka shallayn doonaan wardadkaada dhinac ka raac taabid cabdin waxaan ku leeya waan ku taageersannahay haddaan nahay dadka wanaaga iyo aqliga u saaxiibka ah aqliga saliinka leh waan ku taageersannahay kan yimidna injineer yariisowna waan ku taageersannahay waana kula shaqaynaynaa insha allah kii dalka iyo dadka diinta wax u qabtan allah kaa dhigo farmaajo iyo kayrana waxaan leenahay garbahaadan aan nahay waan idiinla shaqaynaynaa har iyo habeen haddaad dhacdaan iyo haddaad joogtaanba qalbigeenaad ku weyn tihiin intaad qabateen ayaa noogu filan marka intaas ayaan rabnaa barnaamijkeena caawa inaan ku soo gabagabayno saaxiibtay maxaa ku darsan lahayd mataantayda wallaahi soomaali ilaahay horta soomaali qalbigooda burcad ha isku mariyo kumitiyo dhan ha akrin su-aalahaadi bukaan socodka ayaa badan kumitiyo dhan lama akriyo inti ku cayso inta wax kaa sheegto allah saamaxto ilaahay dartiisaan ku saabixaynaa because markaad life aad soo fadhiisato maxaafid iyo macaarad waa yeelanaysaa laakiin muhiimadaada waxay tahay oo keliya ah waxaad adiga rabtay ood leefka usoo fadhiisatay inaad ka hadashid haddaad ku mashquushid arrimihaad usoo gashay meesha ayay kaa mashquulinayaan waxay rabaan jidkaad haysata maahayn inay jid kale ay kula aadaan kumati laguma mashquulo allaha caafiyo way bukaan allaha caafiyo caafimaadka allah haayo ilaahay ha soo caafiyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana allah soo jeclaysiiyo kan caytamaayo iyo kan aan soomaalinimada ay ku weyneen dabcan qurbaha ayaad ku nooshahay oo waxaa tahay waatan soomaaliyeed oo baasaboorkaada soomaalinimo ayaa kugu qoran marka waxaan idiin dhihi lahaa allaha idiin caafiyo aniga waxaan ahay gabar soomaaliyeed soomaalinimada ay ku weyn tahay qabiilna aan aqoonin shanta soomaaliyeedna way ii siman yihiin marka waxaan leeyahay sucaado xaaji abaayo ha ku mashquulin bukaan so qoraalshaqadoku mashquulin barnaamijkana taas ayaan rabnasucaado xaaji maxaa ku darsan lahayd qalbi maasha allah barnaamijka waa noo gabagabo marka waa mid meel kasta dunida joogto kaaya naga dhexeeya soomaali soomaali baa leh fifa soomaali weyn guuleysta guul iyo gobonimo ayaa idinkaga tagnay waa kaa haye marka bis waan warkaa soo gabagabeyn intaas ayaa barnaamijkeena caawa kusoo gabagabayneynaa midnimo qaran oo isku duuban oo idin leh habeen wanaagsan maalin wanaagsan meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan waxaan idin leeyahay habeenka ha idin wacnaado maalinta ha idin wacnaato soomaaliyay nabad iyo nolol ayaan idin leeyahay erigaasna waxaan ka dhaxlay mudane xasan cali kayre nabad iyo nolol taas ayaan rabaa barnaamijkeena caawa inaan kusoo gabagabayno aniga iyo maaymataantayda dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan nabad iyo guul iyo gobonimo nabad iyo nolol